wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa go'do waxay ku dhawaaqday in la joojiyay dhamaan imtixaankii mideysnaa ee qaranka oo laga qaaday ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo Soomaaliya goboladeed inteeda kale oo ay dawladdu imtixaanadkan ugu suurto gashay sanadkan inay ka qaado wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xiliban Cabdullaah Goodax Barre oo ka soo muuqday telefishinka qaranka ayaa sheegay in qishkii oo la helay awgeed ee sababtay in kulan degdeg ah ay yeeshaan kadibna ay go'aamiyaan in la baabi'iyo dhammaan maadooyinkii imtixaankoodii la galay kuwii la geli lahaa biri iyo wixii ka dambeeyana la joojiyo 27-ka bishan Mayna dib loo geli doono imtixaanka shahaadiga ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaraddu markay la tashatay inta baxwadaaga waxbarashada ah waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baabacsho ee dib loo qaado. معقول ماها امتحان سدح لح سدح مالنا امتحان السعودي لح ما دنا والله قاضي لح ذا بسوق يجيله حال مالي نكودي ما نهاي معناها سقاشن يدرات قوات سيد الله تلاقي وشقيان لكن قوة قوان وحي قارتي إنه فشلس ما لا قار كود وحد لسعطان إلا عقل وكلا قادناي وعاد نسيب درو إن امتحانك ومد الصوماليات اللي وقع يمين عاي وقف نقولي كر هذه ونوي بيل رمضان هذه نسيب درو وطهي وعن نسيب درو إن والدينتي قاركود أي كقيب قلان إي بنت امتحانات كاس وعن نسيب درو أرضي دبالي إن وصولين عفديستو mid isku hadlaynayo inuu soo gartay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baabashay, imtixaan jiro ma aha. Haddii eebba idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalinuu socon doonaa. wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaaddo. Waxaa markan suuragal noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidda iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Xiliban Cabdullaah Goodax Barre ayuu kaasi ah oo telefoonka oo warbaahinta qaranka ka hadlay isla markaana faahfaahinay imtixaankii qaranka oo la baabi'iyey isla markaana maadooyinkii dhinaa la joojiyey dibna loo geli doono imtixaanka mideysan. Arrintan habeenna koor ayay ka hadashay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cabdullaahi waa xirsi iimaan oo ah aqoonyahan ayaa telefoonka toos ugu jira oo habeen ka hor sidaan oo kale arrinta imtixaanka ugu hadalnay. Xirsi iimaan, soo dhowow go'aanka wasaaradda waxbarashada ee lagu baabi'iyey imtixaankii la galay kii la geli lahaana la joojiyey ka war. Bismillah, waxa weye horta wasaaraddu way la soo daahday, go'aanka wasaaradda waa maqlayay, way la soo daahday. Inta imtixaanka loo fariisan oo warqadihii imtixaanka baxeen oo maalmihii ardaydu u fariisan lahayd ka hor ayay ahayd inay baajiso lagay aragtay. Marka qaabka hadda imtixaanka loo qaadayo iyo wasaaraddu siday hadda hawsha u wadana qalad baa ku jira, oo wasaaraddu waxbarashadii gacanta kuma hayso oo iskuulladii waxaa maamula dalado, waxay ahayd markii horeba maadaama aysan wasaaraddu aysan gacanta ku hayn oo macalimiin iyo maarata iskuulladii aysan gacanta ku hayn macalimiin haysan, in daladaha ay guddi isku dhaf oo daladaha ka kooban wasaaraduna jeermar un tahay inay imtixaanka qaadaan oo imtixaanka daladaha loo daayo laakiin lagu kontroolo oo wasaaraddu jeermarka noqoto guddi isku dhafa oo daladihii laga soo aruuriyey oo macalimiintii ah, wasaaraduna ay yani isku xulayso oo jeermanka ay tahay oo gamkii tahay ayay ahayd inay imtixaanka qaadaan sidaas lagu kontroloo sidaas saxda sidaasay ahayd maadaama aysan wasaaraddu gacanta ku hayn oo waxbarashadii dalada gacanta ku hayaan oo wasaaraddu macalimiin ma leh imtixaanka qaada, iskuulladiina waa taas daladii gacanta ku haya. Marka sidii ku habaneed waa sidaas waaya. Hadda marka
ماشي أي كفر غطينا إن يسم امتحانك قضم أي كفرون تهي لكن ويقول في أن انت الله فريسا وأرض الله قاعد اسم مدونيك الجرين رشكو إيه أولو بحي ودوكوميتي وبحي وامتحانك بحي مساردو وي أغيد ومجانا بجيرين نجانا نجيرين إن يجوجي سي هيدو هل كان سيكون في عناد ووقت دولين مركا محيو هذا دي اسبدل كان لصميه أو أفضل والغطاء ليدي هذه هذا أي جوجسي أو أي هذا سوبر ركتينا مارتاي وقوب بلدينينا لكن حرس إيمان مكان هذا اللي قلي دونه سارب وقول هذا حي حوضاء غلط وين با كتشرة وان اسلام هاي وحي كهبون يسيدة كلا يارا وايا مركا وحي قورنتا هدي دبل لوج على اللي رهذو وزارة دو إيو جد إيو شغالين السيد إيو كسي شغيان كان هذا اللي كان صلاة إيو كان لجلي دونا محافرق يود حنا يا محاكوها جاجية أنا لا أقول لي هاي لأنك شاب إيو وشوفة سيدا امتحانكو هذا وحبرشوا سيدا أسرع فو امتحانكو سيدا كوه الدنيا هويا جد بجد جلبها كقابرة وصدفة وزارة دو إيه مارتن هاي بقامو صحي وكرميري سو إن امتحانك أي معمولان وجرجريان فاسكو هبون تاي إلى دورد يوزارة دبا وحوق عانت أقومة تيران وحبرشيد عانت كومة هيسا حدي هذا مركا ديب لوغو لافتو امتحانك ديب لوغ دياريو وادانا إلى ديب الله فريستو أربابي والدين تي إدنو يخوص هاي وحيسا كرون تاي امتحان غشا سوق مري waa marka waaya in loo fariistay ka saay ka roon tahay dib kasta ha loo maro laakiin waxaan isleeyahay wali aamin ma aha imtixaan sidii shala u baxay ayuu u baxayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa marka waxaa jira walaac ay qabaan ardayda oo muddo dhowr maalmood galay waxa u dhinaaba maalin ilaa maalin ay tahay si fudud ama sidii ahayd ma loo heli karaa ardaydii imtixaanka galay ku waxaan idii jeeyaan iyo jibka soo jira oo in dibban iyo wartay waqti badan marka hore ay ku dhibanayeen baqabka imtixaanka ay u galayeen hadana hadii asagii adana si kale si kale wasi dibo iyo dib ku noqonaysa shaki kuma jiro laakiin dib kasta waanaya waxay ka roon tahay in imtixaankii qashka ay baxay in sidii loo sii daayo oo sumcadumadaas weyn iyo maartay dibkaas dhacay kalsooni darada oo weliba saameynaysa waalidiintii ummadii oo dhan iyo wadamadii saaxiibada ama maartay deegaan waxbarasho laga heli lahaa way ugu dambeyn amisanahay weli inay taagan tahay kalsooni daradii lagu xushala dhacay waa dhaceen inay biri dhacaana aamin lagama ahan way sida loo diyaariyey oo imtixaanka loo diyaariyey ama ay wasaaraddu maamulkaas u wadana waxaa ka haboonaan lahayd maadaama ay saa'id waxbarashadii gacanta ku hayn oo macalimiintii iyo waxbarashadii is gacanta ku hayn inay dalabaha si iska xurto guddi loo sameeyo diyaariso hoggaan u noqoto imtixaanka sidaas loo qaado dadkan waa uga dhib yaraan lahayd wasaaradda sumcadeediina waa maaratay way ilaashanaan lahayd ugu dambeen hersi ma waa maasantaa ugu dambeyn waxaa ii sheegtaa toddobaadkaas waxaa la yidhi internet ma shaqayn doono ama social media oo dhan waa la xiri doonaa bay dowladdu tiray ma ku badqabayaa oo ma ku badbaadi karaa imtixaanka haddii la xiro social media ama internetkaba la kansalo taasu waa dhib kale sii abuureysa haddii internetkii la kansalo magaalada muqdisho ama soomaaliya markii la yidhaahdo internetka adeegyo badan uu fuliyaa hay-ada badana ku shaqaysta sistemyo badan oo bangi iyo maaragtay xawaalado iyo waxba ku shaqaysta bulshada id kasta yani waa maaragtay adeega internetka faa-iidooyin badan baa lagu qabaa oo shaqooyin badana ku socdaa haddii marka la yidhaahdo waa la kansalayaa intii imtixaankaasi iyo barnaamijka la diyaarinayo iyo inta imtixaanku dhammaanayo dee ummad kale adaa dhib la siin lagu sii abuuraya dhib kale sii abuurmaya haddii hadday u mahadsan yahay xirsi imaan oo aqooyahan ayuu kaasi ha oo iga warramayay imtixaankii dowladda oo dib loo dhigay kii la galayna ay jeegtay in la baabiiyey.